بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكسو الوادة وركها بين التلفزيون كرئيس قول بضعت كدا وندون تانا وحاكم دا مامور كقبل كهيران وحيرات كسو الرقي ديقان دا اي مامولان على الشباب ملحوينها قلود قبلات كونفرق البيض وقدومي شركة قولها امني كونفرق البيض اللوغه اللي حالده امني ديقان دا مامور كاسي محكمة دا عيدة مضى سوماري لان ودرتو بشي اكوح منطي اسكري ديرك القيستين ديقان دا مامور كسوماري لان عندما الدولت دا يكوى دراوش تا كونفور قلبيد او دغدغي عيدان او كردان على الشباب كوادا ديغان كاترسون قبلا دا باي يبكول قضبا داس يكوى قل او فافاسان اي وركي اي كوداون دون تاني كسو الوادا واحقاق داود يالسوهر دا وركي اي باعت كوداوتين مامولكا قبل كهيران ايا حيرات كسو رغي ديغان دا اي مامولان على الشباب gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Usmaan ayaa waxa uu sheegay in baabuur wada raashin uu san tagi karin goobaha ay maamulaan al shabaab ee ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Baladweyne laga bilaabo maanta waxa mamnuuc baabuur Baladweyne ka soo baxay shabaab badan u sida ee u kaalmeynaya shidaal u wada ee u socda sideedaba oo transportation baabuur dagaal oo shabaab la dagaalamay ma aha inuu inta Baladweyne ka soo baxo jiinka wabiga soo maro oo badan u geeyo biyo u geeyo islaamahooda u soo qaado xaaraan dambay ka tahay tusaale gaariga u socda halgan madala wuxuu marayaa dushaa saru marayaa adduunka dheer uu marayaa xalaal laay buu ka hoobanayaa ceel dheer yahay halkaas uu ka galayaa ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo oobiga lagu qorayo oo la ogyahay gaari kalo jiinkan mari doono ama ha ka yimaada boolo bardi ka boolo bardi ka imanayaana oo u soo socdo dhinacaasina halgan u soo socdaan dusha sare ayuu soo mari doonaa waxaa mamnuuca inuu inta boolo bardi sarax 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 ka soo yila jiinka soo maro uu booca soo galo urmanka wax u keeno mamnuuc waa shidaalna lagu qaadi karin raashinna la geyi karin wax ka soo baxaan jiri karin wax geliyaana ma jiriyaan haddii aan cidda aan u ogolnaa inay ka soo baxdo waa cid shabaab oo isa soo dhiibtay cid kale oo nooga imanaysa ma jirto hadday hadda xiniyala yihiin inaga itaal roonaan karaanna ayagay u taalaa hayskeeneen laakiin inta magaalada ka soo baxo inuu halkaa eeg hadhow calaa geelaayo iyo heblaayo hebeltiri ma aqbali doono iyo ma sheegay hadda sacad ha loo dhegaysto qofka ka dhiga adeega ee gaarikiisa u soo raro maanta kadib halkaa u soo raro tuulooyinkaas ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Baladweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow inta ka dhexaysay jiinka webiga ah ee laamigaasi maro gaarigii safar u soo qaado ee ka dhiga adeega amarka aan bixinayno waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan qaasatan ninka u xil saaray sarkaalka dhinaciiga taago dhinaciiga ninka taago ninka waajibka fulinaya waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya war cid walba hadda gaarigaaga ilaasho waxa saarana waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahay gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamadu ku howlgelayaan oo loogu adeego ciidanku ka mid noqon doona nin walba gaarigaaga gurigaaga dhigo meeshii kale u safri lahayd u safar sababtana waa sheegaynaa anigu halka beer baan ku leeyahay tusaale halkan beer baan ku leeyahay ma tabca karo waxba kama soo guran karo shidaal ma geysan karo nafteedan kuma aamini karo oo adeer ninka joogayaas u muxuu ka joogay beerta tabcanaya waa kuma magacii waa shabaab hadduu shabaab aysan ku joogaan anagu ma tihi karna sabab seer asuu ku joogi karaa ma nimankii ariga dilayay ee geela dilayay ee islaamaha dilayay ee ilmaha sakiirkaa dilayay ee dhaawaca xaafad muqdisho ka yili uga dabagelayay
sababtay u dhaafeen maxay tahay midka beerta falanay ama beerta liinta ka guranay sababta loo dhaafay maxay waa military ama military saat macnaheedu waa shabaab iyo shabaab saat waanu ma aqbalayna shabaab saat waa suu ka mid aniga qof aanu jeedo gaar kale ah ma jirto aniga qof aan gaar ahoon beegsanaya ma jirto aniga tuulo gaar ahoon beegsanaya ma jirto muraadkaygu waa shabaab inaan la dagaalamo sababta loola dirirayaana waa sababta xabadana waa ku ridaynaa saadkana waanu ka goynaynaa shidaalkana waanu ka jaraynaa dawada beledweyne uga timaadaa dawada isticmaalayaan beledweyne uga timaada shidaalku beledweyne uga yimaad raashinka cunaya halkan uga yimaadaa oo waay saadka noo siin waaba la dagaalamaynaa sabab miyaan isku awoodaynaynaa waa maya arrintaas qof walbuu hadhow waan moodayay iyo maya amaysaan ahayd ma jiri doonto nin walbu adeegaada meeshii kale aad u doonanayso uu doono saaxiibkayga dhinaceyga taagan sarkaarkaana operationkaas ninka u xilsaaran isaga waaye waxaan kaa rajaynayaa in aad ka soo dhalaali doonto mas-uuliyaddaas haddii alla yimi mar labaad waxaan carabkayga ku adkayna warhooy soomaaliyeey ayadoon la xirnayn baa la xeertaa wargalabta yaa xidhan cidana ma xidhna gaarigii soo mara meeshaas oo amarka dowladda u hoggaansami waaya for security awgeedaan u samaynayna arrinkaas oo u hoggaansami waaya wuxuu ka mid yahay gaadiidka aad ku qabato meeshaas wuxuu ka mid yahay gaadiidka ciidan madaxweynaha koonfur galbeed ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga koonfur galbeed oo looga hadlay xaaladda amni ee ka jirta deegaanada maamulkaasi shirka gabagabadiisa ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka cadaaladda koonfur galbeed xasan cabduqaadir maxamed oo sheegay ama ka hadlay waxyaabaha iyo qodobada diiradda lagu saaray shirkani bismillaahi raxmaan raxiim weli geeknin qabsoomay shirkii amniga oo shir guddoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane cadees xasan maxamed lafti garan iyo oo ha ku qayb galeen dhammaan hay-ado amniga walina lakala fuguray shaqadii ha qabsoontay bili barakaysnaayta ramadaanka iyo qaabkii dadka amni shay la sugay deegaanadan koonfur galbeed walina la iska dhaafsaday xogo shaqooyinka hadda socdo iyo awaamiirtii guud oo amniga ka saabsanaaytay in horlan dhaqaajiyo saasoo kale weli madaxweynaha amarka b a in lan diyaar garoowo face tugii dagaalka lamaad oo deegaanadan haka wajahan ku bilaawado doono dhowaan markii deegaanada kale laha dhamaayo walina haka dhamaaday shirkasi guul ah walina rajeena insha allahu sida unuuba ka aragna hadda magaalooyinkii sida faylalankii iidi sida faylalanka soomi iyo dadka shacabka haya oo umahadnagayn ciidamada amniga in mar walba ciidamada garabsho la surnaado lala shaqeeyo amniga iyo mana iidi iyo magalnayo iyo in ambahaan cimri iyo mambana ma walin surnaayna amnigaas intii ramadaanka laga jaray marka wali rajeena intii haddana amniga aan sii surinyina garabsho mar walba la surnaado ya rajeena ciidanka hay la shaqeeyoy codowgana xogtiis haysiyo saasaa iyalana mar walba ciidamadana dadka shacabka aan dhimriyeen walin shaqeeyaana dadkaas shacabka ah walina mar walba ka dhiirigeliyaana in qof kas dadka oo tabaalaysan oo shacabka ah iyo ardayda oo kale jidadka eedlanka fududaayo la caawiyo marka wali rajeena in amnigaas horan sii socdo waana la ballaariyo waana lansii diyaar garoobo shirka guud ahaan ka socda oo amniga facetoga in lan sii diyaar garoobo eedan maasintiin insha allah maxkamadda militariga somalilan ayaa waxa ay dil toogashaha ku xukuntay nin la sheegay inuu dil ka geystay deegaanada maamulkaasi somalilan dilkan ka dhacay ayaa ahaa mid si weyn u qabsaday baraha bulshada iyada oona si gaara uu kaga dhacay dilkani halka loo yaqaano lowya cadee sida warkan ku faahfaahinayo cumar taatiko dacwadda maxkamaddu markay dhagaysatay eedaysanahana eedii loo akhriyey si buuxda ayuu u qirtay inuu dembiga galay maxkamad ahaan waxaanu ku dhawaaqnay go-aankii maxkamadda oo noqday dil toogasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga somalilan ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta dilkii arbacadii loo geystay allaha u naxariistee taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebaha gobolka awdal marxuun khadar maxamed caynaanshe kaas oo caro xooggan ka dhaliyey deegaanada maamulkaasi maxkamadda ayaa waxaa ka soo muuqday dable axmed cabdi cabdulaahi
oo isna ka tirsanaa ciidamada badda ee Soomaaliland isla markaana loo haystay dilka taliyihiisi dhageysi dheer kadib ayaa waxa eedeysanaha maanta lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuunkii horey u dilay oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xeebaha dilkan oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa si gaar ah uga dhacay magaalada Lawyacde waxaana xukunka maanta aad u soo dhaweeyay ehelada taliyihii la dilay xiisad xoogan oo ka dhalatay arintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay guud ahaan Soomaaliland maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka u dhacay dilkaasi iyagoo dalbaday in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno cidii ka dambeysay falkaasi ehelada ayaa dhankooda dalbanayay in lasla aaso labada ruux waa marxuunka iyo askariga dilka geystay oo ugu dambeyn maanta lagu helay dilka laguna riday toogasho maanta kiiskaas waanu galay anigoo ka wakiil amarka ciidamada waxaanu horgeynay eeddii iyo maragyadii iyo qorigii uu eedda ku galay iyo ifidhariskii wixii kiiska la xidhiidhay waxaanu maxkamadda horgeynay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bisha sanaad 2023 maxkamaddu waxay ka soo saartay go-aan arrintaa markii ay u dhageysatay xafiiska xeeraalinta ciidamada jabhada Soomaaliland xukun bay ka soo saartay xukunkaasoo noqday dil toogashada maanta maxkamadda darajada kooda gobolada galbeed waxay xabsiga dhexe ee gobolka awdur ku dhageysatay eeda loo haystay gacan ku dhiigle ku xidhnaa xabsiga kaasoo faldembiye dila ku geystay Lawyacde oo ka tirsan Saylac dacwada maxkamaddu markay dhageysatay eedeysanahana eedii loo akhriyey si buuxda ayuu u qirtay inuu dembiga galay waxaanu xafiiska xeeraalintu qiraalkiisa ku kaabay 2 markhaati oo si buuxda u caddeeyey goob joogna ka ahaa markii falkaasi dhacayay saasaanu kiiskaas ku cadaaday dabadeedna maxkamad ahaan waxaanu ku dhawaaqnay go-aankii maxkamadda oo noqday dil toogasha sida waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud lala akhriyo ama ay la macno tahay sida uu dhigaayo aayadda qur-aanka kariimka 54-aad ee aayad suuratul maa'ida ku xusan sidaa ayaanu ku xusnay marka waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo kiiska danaynaysay ama dhinacyada eegayayba in arrintaasi sidaa u dhacday wixii kale tallaabooyin xeer ku dhigayna degdeg ayaa loo wada qaadayaa tallaabada degdega ah ee qaaday maxkamadda ciidamada Soomaaliland ayaa sidoo kale qaboojinaysa carada iyo xiisadda ka dhalatay dhacdadaasi maaha markii ugu horreysay ay dil isu geystaan askarta Soomaaliland dhexdooda waxaana marar badan maamulkaasi ka dhaca dilal ay soo faragelisay maxkamadda ciidamada ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa dhaqaaqay ciidan oo ka dhanaa dagaalmayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool saraakiisha ciidankan hoggaaminaysa ayaa sheegay in ujeedka dhaqaaqoodan uu yahay sidii ay ku gaari lahaayeen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee ka tirsan koonfur galbeed ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaanka ka tirsan maamulkaasi koonfur galbeed ciidamada dowladda federaalka ah kuwa daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya ayaa guluf ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa lagu soo warramayaa inay ka wadaan magaalooyinka Baydhabo Xudur oo ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalladan hoggaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyadan ama dagaalkani ka dhanka Al-Shabaab uu yahay sidii ay ku gaari lahaayeen deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo ah xarumaha gobolada Bay iyo Bakool ayaa waxaa ka socda abaabul xooggan oo ah howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab iyadoo mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ay sheegeen inay ka go'an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka koonfur galbeed si gaar ah kaga tirsan gobolada Bay iyo Bakool iyagoo sidoo kale sheegay in ay go'doonka ka saarayaan deegaanada isku socodkoodu uu xayirmay isla markaana ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo la kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa wajiga labaad ee howlgallada ka dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha dowladda Ingiriiska ka socda ee dowlad goboleed koonfur galbeed deegaanadeeda ku sugan
ona tababar ciidamada ayaa ku guuleystay inay tababaro u soo dhameeyaan ciidamo cusub oo la doonayo inay qayb ka noqdaan hawlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyaga oo ku biiri doona hawlgallada la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa go'doomiyay dagaalmayaasha Al-Shabaab iyadoo socodka dadka iyo gaadiidka uu yahay mid xanniman waxaana jirta in dawladda federaalka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ay dhowr jeer ku dhawaaqeen inay doonayaan in deegaanadaasi ay ka saaraan dagaalmayaasha Al-Shabaab isla markaana ay ka dhigaan kuwa sidooda caadiga ahaa loogu soo celiyay isla markaana gacanta dawladda iyo Koonfur Galbeed ba ay noqoto midda ay ku shaqeyn doonaan Al-Shabaabna laga saari doono deegaanadaasi. Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa shir ka yeeshay bilaabidda wajiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudla oo Xuseen ayaana shir guddoominayay shirkan oo ka dhacay magaalada Jowhar sida warkan ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere. Golaha wasiirada dowlad goboleedka ee Hirshabeelle oo hoggaaminaya madaxweyne Cali Guudlaab Xuseen ayaa waxa ay ka shireen wajiga labaad ee dagaalka lagu jiray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen ayaa shir guddoomiyay shirka golaha wasiirada oo isugu yeeray qaar ka mid ah golaha wasiirada, shirkaas oo ahaa mid degdeg ah loogana arinsanayay xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, iyadoona la isku soo hadal qaaday sida loo wajihi karo dagaalka wajiga labaad ee kooxda Al-Shabaab lagu jiro. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo maaraynta fatahaadda wabiga Shabeelle iyo warbixin la xiriirta barnaamijka xasilinta iyo heerarka maaraynta ee dadka shacabka ee wasaaradda u sameysay. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta iyo caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbixin laga dhageystay. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu horreyn waxa ugu warbixiyay amniga guud ee Hirshabeelle qaar ka mid ah golaha wasiirada oo shirka goobjoog ahaa. Waxaana wasiirku u sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee wajigi labaad ay u diyaar garoobayaan. Wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada la wadaagay halka uu marayo barnaamijka xasilinta loogana fulinayo deegaanada la xoreeyey si bulshada u helaan adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Intaba wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyay halka ay marayso shaqaaleysiinta macalimiinta, isagoona xusay in goobo muhiima dadka qaarkood laga soo xulay macalimiintan oo tiro ahaan gaaraya 400 oo macalin. Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa golaha wasiirada la wadaagay xaaladda guud ee isbitaalada ku yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, waxaana sheegeen in isbitaaladan xilligan u baahan yihiin kaalmo degdeg ah in lala gaaro. Golaha wasiirada ayaa isla meel dhigay sida xaaladda caafimaad iyo mid waxbarasho ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sare loogu qaadi lahaa, iyadoona wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka loo diray in ay keenaan warbixino la xiriira dadka shacabka xaaladooda iyo siday u kala daran yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu bogaadiyay in wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab si toos loogu bilaabo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ee tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay dagaalka lagu jiray kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in si wadajira gacan laskaga siiyo. Gudahana daawadayaal warkaad kala socoteen telefishinka caalamiga Race TV, waa nagayn tahay nabadgelyo.